dabkan ka kacay xaafada mishinka oo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe ayaa wuxuu ka bilowday mid koronto waxaana burbur dhismeed imid hantiyad uu geystay qoyska ku noola guriga uu dabka ka kacay qaar ka mid ah shacabka ka dhawaa iyo milkiilaha guriga dabka oo ka kacay ayaa wax ay ka warbixiyeen sida dabka uu ku bilowday iyo qasaaraha ka dhashay dabkani iyadoo shacabka ay sameeyeen gurbad gargaar ah ay ku baqtiijinayaan dabka halkani ka kacay ugu dambeenna ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabkani shacabka Jowhar walaalahayna muslimiinta waxaan u sheegayaa diriska iyo dadweynaha ayaa nagu soo baxeen xaalay dabka ka cay diriskayga anigoo la yiraa Farxiye Maxamuud Siyaad Barre oo ku magac dheer Farxiye Shamuuq shacabka dhalinyarada noo soo baxeen wiilal badan waa ku dhaawacmeen ilaa hadda wax noo socdo ama aheenta maamul oo noo yimid haba yaraatay ma jiraan anaga isgarabsanay dabkiin waa iska dilnay saasa jirto ha dhalinyaro badan ku dhaawacmata xaalay ilaa afarta xaafadood aan ugu yimideen ciin ciis doorad marax uun marax way ma qabte heer joor bisaa marax iyo joor waa jaradi jara uun walaal waa doorad uun ma qama marax way ma qawnto marax way hebro iyo hebro ta simaa waxaan dhahay deganaha guriga waxa maanta meesha ka dhacay waa qasaaro ilaa ay hadda qasaaradaas cidna la qaybsatay oo shacab la aqoonsaday ma in cid hadda macna mas'uul noo timid oo macna markaas uu tiri waxaanu dhaleen tiri malaha alxamdulillaah naf adiga kulli waa loo badbaaday laakiin qasaaro wax dhaan naf oo macna oo qasaaro ma la ka dhacay maayna in inta kale hadda alxamdulillaah loo badbaaday laakiin waxaan markaas aniga aan markaas aan ku shaqaysanay oo shaqadii ay ahayd iyo hanti guri iyo wixii in macruuf ay lahayd intaba macna way ku baan alxamdulillaah laakiin wuxuu ilaan ku naqana haddana kulli wax qosay ina shacabka Jowhar in macna aan la qabsado sharin wala la qabsado haddana la qabsado rajina dabku wuxuu ka kacay korontada wuxuu ka kacay saacadda uu ka kacay saacadda markuu ka kacay faranjeerka guriga iyo faranjeerka uu dabku u dhiibay oo dambeyn waxaan ugu baaqayaa maamulka Shabeelle horta shacabkan ayaga mas'uulka ah waxaan loo baahan yahay markii macna dhawaato ay dhacday in shacabku la qabsadaan haddana maadaama ay la qabsanay shacabka ay la qabsanno oo shacabka maanta isbixi waxaan rajaynaa wax walba dhici doon in shacabku la qabsadaan insha Allah Abdirahmaan Aadan Shamcuun Star TV magaalada Jowhar.